السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا نلاس عطاي ميل كستي يسي كستوها نلاس عطان كسو دوادا قرما قابن أو نكو ايغي نو مدن إلياس علمي عوالي أو كميدا دادكا حول داقة بيري ليدا إلياس علمي عوالي وحاو كنو لياي قبلها تومي كترسان دقمدا شيني له وحاونا ودحي يا قبلها سي ديري دبي يشيني له إلياس علمي عوالنا وحاو كميدي بلشدا كنول قبلها سي غارهان جيت كان اسكو حرا شيني له يا ديري دبي ووحا غوب تاسي وسي مرتا وددان جايغا ودحي سشيني له يا ديري دبي كاس يو كموقت جيد حمو آدو حوغن وحاونا حدا إلياس وددال أدك ugalay sidii uga mid dhalin lahaa wax soo saarka beeraha isla markaasina uga faa'iideysan lahaa wax soo saarka uu kala soo baxayo dhulkiisa Ilyas waxa uu hadda 15 sano ka hor u beeray geed liina oo ilaa 70 geed gaadhaya isla markaasina hadda uu ku wada dadaalkeeda sidoo uga mid dhalin lahaa waxaan ka warbixinayaa geedaan meesha ma ka beeran waa ilaa 70 geed oo liina aniga waxa la yiraahdaa tuuma weeyaan waxaan meel ka joognaa qabalaha tuumay aniga Ilyas cilmi baa la yiraahdaa cilmi cadaawe beertan oo ma taqaanayay ilaa imika muddo geedaha waxaan ku beeray ilaa 15 sano ilaa 20 sano ku taagan geedaan laakiin dadaalkooga waxaan ku hawlgalay godadkii baan qoday dhulka waxa jira xawayaan baa jira ma taqaanayay goodi la yiraahdo ma taqaanayay maadaama beeraha kale dhulka ku yar yihiin dhib badan baa igu soo gaadhay geedihii baan joojiyey godadkii baan horta qoday geedihii baan joojiyey dhulkan biyo ma lihin oo biyahii baa ma taqaanaa inagu yar booyad baan u shubay oo adiga arkaya haanta iyo ma taqaanaayay haanta dowladda bay siisay shiraaq baan u dhigay halkaa booyad baan u shubay jiray bil markay gaadhaba sida ma geedaha ku soo saasay boqol geed bay haayeen imika laakiin 70 geed baa ka sare kacay iyo 30 geed oo canba waa boqolkaaba waxa imika ku taagan dhukaasha qarisa kuwa geedo liinta cambada waqtaa sare ee dhukaasha ku dhex jirta waan ka guraya asalka hore abaqaalkooga waxaan kasoo qaatay ma taqaanaayay waraaq baan kasoo qaatay niman baa farsamo yaqaanaan u yeedhay takaariyaha ay xidheen godadkana nimankaaba yaa ay sameeyey ilaa boqol godoo kalena xaggan baan waa kuwan ka qodan iyaguna sanadkanaan ku tala jiraa inaan ku beero marka dawladda waxaan ka codsanayaa inay ceel gacmeed siiso xaggii dawladdii ayaan ka codsanayaa inay ceel gacmeed igu caawiso xafiiska beeraha waxaan ka codsanayaa inay ma taqaanaayo igu caawido ceel gacmeed ma taqaanaa shaqabku waa adigana arkayo ma taqaanaa marka hore xafiiska beeraha siiyey uu igu yaryahoo uu ka goodi ka reegi kasoo galaya isna inuu beeri aan ka codsanaya qalabkii kale ma taqaanaayay takaariyaha lagu xidhayay iyaga laftigooda waan ka codsanayaa marka hawsha baan ku jirnaa inaad dee dhulkana gacanta la saaro oo dhulkeena wax lagala soo baxaan da isku daydi goodirka habeenkii waan ka eegaa oo ma taqaanaa waxaan geedaha san u cunay waa isaga aad tacab badan baa igu soo gaaray ilaa imika gacantan kula jiraay oo ma taqaanaa kama waa il talaalan yihin waa liin macaan liinna waa liin dhalaan waa may waa qolka hore wuxuu ahaa imika oo taa talaalkii liin macaantu haggaa baa laga talaalay sanad kanaan talaal may wax weli wax xirfadlaho xafiiska beeraha yimaada weli maan arag ma taqaanaayay mar hore yaan ma taqaanaay tegay oon kaoon tegay waxaan markaa goodirku kadeeda bay ahayd sali gaaban ka helay bay bacrasaaf kanaana soo iibsaday waa aniga ku joojiyey intay liintu ahay ma taqaanaay saasaan dhulkeen wax laga soo baxo dadku wax kugu daydaan lahayd bal siday waxay inay dhulkeena inagu wax ka qabsan karno oo dhulkeena ay ma taqaanaay wax walba ku jiro oo dadkeenu bala kugu daydaan leh kolkaan geedahan taagay rag badan baa imika liintii keenay oo iyaguna doontay oo ku toban ku jooja ku labaatan ku jooja iyaguna ma taqaanaa dariiqii aan maray inay yaa iyaguna imika daba socda marka inaan 200 geed ku joojaan doonayaa dowladduna inay taageertaan doonaya xagga xafiiska beeraha waxaan ka doonayaa xitaa waxaa jira xawayaan waa kan wax cunaya ba taqaanaayay deer baa jirta deer baa dhigaha ka cunaysa wataa dawi iyo waxba inaan u doonano ayna siiyaan deertaa laftigeega yaa jira
roobka waxyaalaha aad ku beeran jirteen ee dhaqanka aad u lahaydeen ee haruurkii sidii ma beertay? Haruurka waan beeray. Aad baan u beernay haruurka ma taqaanaa ee Ramadaankii muddadii dambe 10 ee 5 cisha markay hadantahay ilaa 18 saac aan qoday. Xagga beerta weyn baan qoday. Roobka maadaama nagu yar dhulka oo ma taqaanaa ee inta dambe iska yara raiski baan ku beernay. Insha Allah oo imika roobkii yara dambe soo gaaro u baxay. Uu fiican yahay oo ma taqaanaa nifa dhigi uu leegay tahay. Tanta banaay imikaan qodna waa kan waan ku tala jirna. In badanna waynoo hadantaho ma taqaanaa ee xaggii cagaftiiba iyaaban ma taqaanaa ee hagaag u laanay. Dhulka noo waxaynis. In badanna way hadantahay beerta. sidoo kale cilmi ama Ilyas cilmi cawaale waxa uu sameeyay beer kale oo uu kaga faa'iideystay dhinaca haruurka isagoo xilli roobaadka ka faa'iideysanaya dadaal adagna geliyay taasoo hadda gaadhay xilligii dhali lahayd. Waa kan Ilyas oo ka hadlaya bal waxyaalaha iyo sidoo kale dadaalka uu geliyay wax soo saarkan dhinaca haruurka oo dadkeennu beryihii hore dhaqan u lahaayeen haddase ay sii dabar go'aysaa. waxa weeyaan waxaan joognay waa qabalaha Tuumaan ka tirsannahay. Waxaan nahay xoolo dhaqato beeraley baan nahay. Ma taqaanaa waxaan leenahay loo baan leenahay oo dhukaan u qodanaa ama ido wax la yiraahdo adhi. Dadaal baan samaynay waqtigii Ramadaankii oo dabayaaqadii ah. Waqtigii la soomaanay 10-kii dambe aan qodnay anagoo aad u harraadan baan qodnay. Waxaan ka qoday ilaa 19 saacadood baan intan qoday. In badan oo kale way hadhantahay. Waxaan baa ka baxay wax karkaro la yiraahdo aan nikadeeday oo jira. Maadaama dadkii ma taqaanaa hareeriyuhu una qodin dhulka. Oo aan u kaliga intan aan ku noqday xawayaanka oo dhan baa igu soo dareer. Marka dhulkeena waxaaba ku jira. Waxaaba dhulkeena ku jira. In waxba ka bixin baan moodnaa ma taqaanaa oo dadka kalaan eegna. Oo haruurka ma taqaanaa buur madow iyo maxayba yaa beerta yaa la yiraahdaa. Inaan beera karno dhulkeena wax kala soo bixi karno. Yaan dadkeena tusaya. Oo waxaaba dhulkeena ku jira. Marka insha Allah loodi la waa ma taqaanaa way iska badan tahay reerku iska waa la sodomeeyo weeyaan. Marka ay oo reer badan baa beerta laba faa'iido ay leedahay. Waan garta. Dhinac way kaaga daaqaysaa. Dhinacna ma aragtay inay wax soo saar baan soo saaraysaa. Igoo wax soo saar baan ku soo saaraya. Marka xaggi biyihi baan deeyahay hadaan ma taqaanaa troob biyele cidba uma baahneen. Marka deegaanka wax ku codsanaynaa inay biyo gelin ama biyo noo sameeyaan. Yaan deegaankeena ka codsanayna. intan beeray mi ku 5 hektar weyn. Imsa saac ku beertay? Ilaa 19 saac aan qoday waa ku cirfaayeen way binaayeen. Shinnidi baa qaali owday oo kiishki way mika wuxuu noqday 16. 1000 iyo wuxuu noqday 6 bool. Waqtiga hore waxaan siin jirnay 7. Xafiiska beeraha wax waxa shinni uma doonin waxay nagu nasiyeen ma jiro. Qarabixiya galay waxba aan haynaa yiraahdeen marka waxa la doonayna waa haruur. Haruurna ma haynaa yiraahdeen. dowladdu waxaan ku codsanayaa inay cagafta nagu gargaarto dhulka kale banaan ma taqaanaa saan haddana u qodan lahayn laa imika qodaalkii uu taagan yahay roobkiina uu daaya intan ma in leego kalaan qodanaynaa inay dowladdu caawido oo cagafta iyo shinnida nagu caawidaan ku codsanaya way adoon guud ahaan Ilyas waxa uu wadaa dadaallo ballaaran oo kaga mira dhalinaya dhinaca wax soo saarka beeraha waxauna codsanayaa intaa kulayn laga siiyo dhinacaasi wax soo saarka beeraha haddaba waxaanu wax ka weydiinay taageerada iyo sidoo kale howlaha kale ee xafiiska beeruhu uu siiyo taakulaynta dhinaca beerileyda ku dhaqan degmada Shinile. Waa kan madaxa xafiiska oo isaguna ka warbixinaya guud ahaan taakulaynta ay siiyaan beerileyda. Beerahan kulli waxa aad looga faa'iidaystaa waa dhinaca roobka iyo masnada. Waxaana aad xooggan u saarnaa dhinaca masnada qabaliyada leh sida Baraaq, Shinile oo agaarkaaya, qabalaha Xaari iyo qabalaha Meete. afarta qabal waa qabaleeda waraabka aadka looga isticmaalo xoogana saareen in had iyo jeer bacriminta u kordhinayna tirada badan siina waa qabaleedaas waxaa soo yar raaca qabalaha kala beer oo imika soo yar bilaabaya xoogaa yar hoka inta kalena waa roobka oo karanta aad ugu beeran doonaan guud ahaan waa sadaas waxa kaloo ka caawinay xagga sunta beeraha oo meelihii ay nooga cabasha nooga imataa iyadana aan gaarsiino waxaa kaloona qaybinay mooteero 10 mooteer gaaraya ayaanu qaybinay meelihaas lahaayeen meelihaas lahaa way ku aboon tahay waxaa kaloo ka sameynaynaa qabala Xaari oo imika aad xagga beeraha biyuhu aad u socdaan kanaal dhan 800 mitir ayaan hadda sameynaynaa oo hadda bilaabmaya toddobaadkan gudihiisa aan ka bilaabaynaa
gudaha shaqooyinku sidaas ay hadda u socdaan qabalaha barraaqadan kugu soo noqdo waxaan seenay hal mooteer ayaga oo dhawaan seenayna uu jiray inkastoo masna tahay hadana meelo ay biyo fariistaan ba jira kanaalkaasi masnada maadaama ay biyaha dadka wada gaarin bal biyaha fadhiya si aan uga soo toorno mooteer nasiib raadin hal mooteer haysanay waan seenay ayaga hadana gudaha taageeradeedu waxay u badan tahay ka qabalaha barraaqba aad ugu badan tahay waana waajib wax weeyaan de meelay wax soo saarka badan ka sugeynay beerleedahay ayeeyeen waxa leeyahay waxa ay u baahan yihiin waa la garab joognaa gudahan shaqooyinkan ugu muhiimsan in ka qabanay waa intaas akhyaartana la socota inta waxay noogu dhan warbixintii gaabnayd ee aan ku soo qaadanay mudane Ilyaas Cilmi Cawaale oo ah wiil dhalinyaro ah oo isagu ku dayashay mudan isla markaasina wada dadaal ballaaran oo kaga guuleysanaya cadawga hadoo ah saboolnimada intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah Bolsonaro me